kulanti wacan halkan waa nuxurka wararka daawade waxaad ku soo dhawaataa waad ku soo biirtaa warar iyo warbixinno hadduu alowina u qadaro waxyaabaha daaba doontaan inanaan idin hayno waxaa ka mid ah meydka marxuumad aamina maxamed cabdi oo yaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa aaskaasi yaa ka qayb galay xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa sidoo kale amniga ayaa faraha ka baxay saraakiil nisa ayaa dalka markaasi ka maqan waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay xogo la'aanta nisa ay ku gadaaman weerarada al-shabaabku ay ku beegsanayaan qaybo ka mid ah markaasi muqdisho qaybaha ugu muhiimsan xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal qodobadaas ayaan faaqidi doonaa waan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan soo dhawaada haddii aad ku cusub tahayna ku soo biir sidoo kalena laygaray shirgiday aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino daawadayaal saaxiibayaal aynu ku bilowno haddaba meydka marxuumad aamine maxamed cabdi ayaa laga soo dejiyey garoonka muqdisho garoonka diyaaradaha aadan cabdi ee magaalada muqdisho ayaa waxaa kol sii horreysay laga soo dejiyey meydka marxuumad xildhibaan aamine maxamed cabdi oo xalay qarax ismiidaamin ah lagula beegsaday magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan meydka aamine maxamed ayaa diyaarad qaas ah looga soo qaaday garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee beledweyne waxaana meydka aamina iyo qof kale oo ku dhintay qaraxii lala beegsaday laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha aadan cadd ee muqdisho mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xildhibaano wasiiro madaxweynayaashii hore ee dalka ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galayay salaadda janaasada marxuumad aamina maxamed qof isku soo xiray jaakadaha waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey xildhibaanad aamina maxamed cabdi xilli ay socod ku maraysay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada beledweyne waxaana sidoo kalena goobta ku dhintay askar ilaalo u ahayd xildhibaanada allah u naxariistee aamina maxamed cabdi ayaa markii hore beledweyne u tagtay tartanka doorashada kursiga ay ku fadhiday oo mar kale ay doonaysay kursigaasi inay ku soo noqoto iyadoo maalmihii dambe ay waday markaasi oo la doorashay dib u soo laabashadeeda oo ay beledweyne u joogtay amniga faraha ayuu ka baxay saraakiil nisa ah ayaa dalka ka maqan sida xoga aanu helayno ay sheegayaan dalka ayaa galay xaalad amnigu aada u halis ah waxayna u muuqataa in ay markaasi socdaan shirqoolo waaweyn qaraxyo iyo dilal joogto ah ayay laamaha sirdoonka markaasi qaybtood la socdaan waxaa dhacay waxa markaasi ka cabsi badan ayaa laga baqayaa ayay leeyihiin xogo sirdoon aanu helayno kadib weeraradii shalayto iyo xalayto lagu ekeeyey muqdisho beledweyne ee bartilmaameedyo ahaa ayaa durba saqdii dhexe ee xalayto bilowday su-aalo waaweyn oo la iska weydiiyo siday waxaan u dhacaan iyo qaabka loo ogaan waayey ilo xagga amniga ah ayaa tilmaamay in sargaal nise ka tirsan awood badanna ku lahaa hay-adda iyo qataraha amnigana aada markaas uga takhasusay uu dalka ku maqan yahay kadib markii uu isagaba markaasi dil ka badbaaday sida la sheegayo saraakiil ka tirsan xafiiska roble iyo kanniza ayaa warfiideenka qaarkood markaasi u sheegay ama u gudbiyey in muddo bilooyin ah uu dalka ka maqan yahay taliyihii dabagalka niza kornel cabdilaahi daahir oo cabdilaahi dheere ku magac dheer kadib markii 27-dii diseembar sannadkii hore gudaha hotelka airbotka ee dekale uu kaga badbaaday iskuday la rabay in lagu qaarijiyo sida la sheegayo inkastoo aan xaqiijin karaynin cabdilaahi dheere ayaa ah sargaal gacanta mar ku hayay baarista kiiski grant waa nin halis badan amaba aada ugu takhasusay dabagalka iyo baarista sida dadka yaqaana tilmaameen waana xubin nisa ugu firfircoon dabagalka iyo xukheelista qataraha amni inuu maqan yahay ayay saaxiibadii u sababayeen dayacaadda xagga amniga ah ee ka jirta maadaama xog badan ay soo gaari leedahay waxay xogtaasi intaasi ku daraysaa in kornel cabdilaahi dheere oo mareykanka ku sugan uu soo laaban doono kollow uuna durba bilaabi doono inuu dib boorka uga jafo kiiska grant tahliil faarax oo horey ugu baarayay iyo baarista sida loo dilay xildhibaanadii igraan u doodeysay ee aamina maxamed cabdi oo xalayto markaasi beledweyne lagu qarxiyey ra-iisul wasaare roble ayaa markaasi xalayto si aan ka ganbasha lahayn wuxuu u sheegay inuu aaminsan yahay
إن حلبان أمين لو دلي عبدالدي إيران تهلي أورادني سي وحنا موقتا إن حالدو أي مركل نقن يسو مت حالس أه أو سامين كرتا أريمه دورش دا مدد بلاها أي سنة كان وكم مكان يهاي ذلك حالة المام يا إن نزاع أي مركز سكوات كاتي هيلتان كحوجها أمني الشباب يدعش وعنا سير دير إن سوق بقى ومركزي كعري مركي ومركزي دل كبد بعد سير قال كاسي لقونا هالجبائن وكهر ضب قال ككيس كاسي جران تهليل فرح سيد الله شيء جو والذي شليت لقو قاضي آج جرونك يحرد حالنا وحي قبر أمني أكون معنيان ماشي وجوه سيسي الدينين الآن تهيسته إذا ماذا أمني جا وحنا توهم بدن وكجرا قابك ودعى وركاسي sidoo kale dilkii xalayt ee baladweyne lagu geystay afayeenkii waa markaasii xilwanaadii u doodeysay igraan tahliil faarax xiliban aamina waxa uu markaas wajiga kale aadiyay xaaladda amniga ee Soomaaliya madaxdi hore ee dalka iyo dhamaan siyaasiinta ayaa dalbaday in baaris sax ah la marsiiyo oo qabar caalami ahna ay yimaadaan saraakiisha daacadda oo roble waxay qabaan in baaritaan loo baahan yahay in la adkeeyo si kiisaskaasi looga gungaaro waxaana Colonel Abdullahi Daahir haduu yimaado laga baqayaa inay banaanka u soo baxaan cadeymo dhowr ah oo markaasii dabagal uu ku keeno kuwaasi oo markaasii arimo siyaasadeed markaasii dilal iyo weeraro markaasii dhacay soo bixi karaan sida xogo soo baxay ay sheegayaan dawladda Soomaaliyana waxa ay tarkiga ka cusatay codsi oo ay u dirtay hadaba codsigaasi muxuu yahay wasaaradda wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Umar Ali Roble ayaa xafiiskiisa ku qabilay madaxa hay'adda bisha cas ee tarkiga u qabilsan Orhan Cook isaga oo markaasii ka dhageystay Mr. Orhan howlaha taakulada ay ka wadaan dalka gudahiisa wasiirka ayaa amaanay taakulada hay'adda bisha cas ee tarkiga ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed waxa uuna ka codsaday in ay sare u qaadaan kaalmadooda xilligan adag ee markaasii dalku ka jiraan abaara baahsan oo daran isagoo sidoo kale xusay in ay nagu soo food leedahay bisha barakeysneed ee Ramadaan loo baahan yahay in il gaar ah loo yeesho dadka saboolka ah iyo kuwa nugul wasiirka oo kamid ah gudida gurmadka abaaraha ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa baryahan waday dardargelin la xiriirta howlaha gurmadka iyo taakulada shacabka ay saameysay abaarta daran ee dalka ka jidha isagoo kulamo kala duwan la qaatay hay'adaha ka shaqeeya howlaha qeyriga ah madaxa hay'adda bisha cas ee tarkiga ayaa markaasii ballanqaaday in ay sare u qaadayaan taakulada ay siin jireen shacabka Soomaaliyeed codsigan ay dawladda Soomaaliya u gudbisay dawladda tarkiga ayaa ku soo aadaya xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka jiraan markaasii abaar daran oo baahsan taasi oo waxyeeleysay dadka iyo dunyada ku nool amaba ku dhaqan Soomaaliya iyo goboladeeda qaar ka mid ah Budlaan goboladeeda wasiirada waxay ka shireen amniga iyo abaaraha shirkan ayaa waxa markaasii todobaadkaasi uu ahaa mid uu qabanqaabinayay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani oo shir gudoomiyay shirkaasi qamislaha ah aan uu ka dhacay Garoowe shirkan ayaa waxa todobaadkan looga hadlay amniga xaaladda abaaraha maciishada iyo markaasi nabadeenta saxmeegaag iyo sangajabiye iyo qodobo kale shirka golaha wasiirada waxa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash waxaana lagu go'aamiyay in la fuliyo qodobada looga hadlay shirkan si kasta oo xaaladda noqotaba abaar ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya kuwaas oo waxyeelo xugun u gaarsiiyay dadyooga ku nool markaasii Soomaaliya qaybo ka mid ah gobolada kuwaasi oo markaasii xilli roobaadyada isxigxigay waayay taasoo keentay in dalagii uu cadaado ama markaasii gurmo sidoo kale biilaan baahsan ayaa jirta taasi oo markaasii waxyeelo ku reebtay dadka iyo markaasii duuyada ay dhaqanayeen oo markaasii noqotayba in ay ka baabaan duuyada ay dhaqanayeen sida xoolaha kuwaasi oo markaasii kumanaan xoolaha ay ku geeriyoodeen abaartaasi awadeeda waxaa markaasii sii kordhaya xogaha sheegaya in roobka Soomaaliya la leexsado sanad walba wadamada Ethiopia
oo ay markaas ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in roob macmal ah ay sameysteen iyo Kenya iyo wadamada kale ee dariska ah.